maadaama aan hore una u ahaa xildhibaan hore marka aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen si fiican ayayna noogu soo baxday shahaadadeena horta waa salaamayaa shacabka soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay rabadaan mubaarak aniga waxaa igu dhaliyey waxaan ahaa xildhibaanadii hore golihii shacabka oo aan ku jiray ayaan ogahay baahiyaal badan iyo probleemo badan oo meesha kasoo dhex qabsaday marka waxaan aaminsanahay inuu u baahan yahay matalaad dhabah wuxuu u baahan yahay qof ilaaliya shuruucda u degsan